kacaankii warshaduhu waxa uu ahaa xilli isbedel bulsho iyo mid tiknoolajiyadeed oo xawli ku socday kaasoo qaabeeyay dunida aynu maanta ku noolnahay. waxay ahayd xilli hal abuurnimo oo aad u wanaagsan. qalabyo badan oo aan maanta aragno waxay ahaayeen kuwo ka dhashay hal abuurkii kacaankii warshadaha. hal abuurada waxaa ka mid ahaa isbedelada warshadaha dunta, warshadaha birta iyo alaabooyinka la isticmaalo ee la sameeyey intii lagu jiray qaybihii dambe ee kacaankii warshadaha. inkasta oo dhowr hal abuur la sameeyey horaantii 1700 kacaankii warshadaha ayaa si dhab ah uga bilowday 1830 ilaa 40 gudaha Ingiriiska. isla markiina waxa uu ku faafay adduunka intiisa kale oo uu ku jiro Mareykanku. taariikhyahanada casriga ahi waxay inta badan waqtigan ku tilmaamaan kacaankii ugu horreeyay ee warshadeynta si ay uga soocaan warshadeyntii labaad ee dhacday dabayaaqadii qarnigii 19aad ilaa horaantii qarnigii 20aad oo ay ku arkeen horumar degdeg ah oo laga sameeyey warshadaha birta, korontada iyo baabuurta. inkasta oo kacaankii warshaduhu uu dhacay qiyaastii 200 oo sano ka hor, haddana waxay ahayd xilli saameyn weyn ku reebtay sida ay dadku u noolaayeen iyo habka ganacsigu u shaqaynayay. waxaa la odhan karaa oo kale nidaamyada warshadeynta ee la sameeyey xilligii kacaankii warshadaha ayaa mas-uul ka ahaa abuuritaanka raasamaaliyadda ama kapitalism waxa loo yaqaan iyo magaalooyinka casriga ah ee aynu maanta aragno. muddada ka hor qoysaska badankoodu waxay ku hawlanaayeen waxbeerashada, waxayna ahaayeen bulshooyin yaryar oo reer baadiye ah. markiise ay amuurmeen warshaduhu qarnigii 18aad, dadku waxay bilaabeen inay u shaqeeyaan shirkado ku yaala magaalooyinka. badanaa mushaharku wuu yaraa, xaaladuhuna way adkaayeen. haddana si kastoo ay ahaataba, ka shaqaynta ganacsiyada noocan ah ayaa uga nolol wanaagsanaa midii beerfalashada. kor u kaca wax soo saarku waxa uu siyaaday waqtiga uu bilaabmay kacaankii warshaduhu, iyadoo la sameeyey ikhtiraacyo sida matoorka uumiga. matoorka uumiga ayaa si aad ah u yareeyey waqtiga ay ku qaadato wax soo saarka alaabtu. kacaankii warshaduhu waxa uu la koray kapitalismka, waxayna ganacsatadii raasamaaliyaddu bilaabeen in ay shaqada qaybiyaan si wax soo saarka iyo faa'iidada loo kordhiyo. marka la barbar dhigo habfarshaxameedkii iyo nidaamyadii ka horreeyey, wax soo saarka raasamaaliyaddu waxa uu dhiirigeliyey isbeddelka tiknoolajiyadda iyo hal abuurnimada heer aan hore loo arag. kacaanka warshaduhu ma ahayn mid keliya ay hogaamiyaan xoogagga raasamaaliga ahi. dowladda Mareykanka waxay caawisay tusaale ahaan warshadaha dunta, iyada oo geesta kale bilowday cashuurta laga qaado waxyaabaha la soo waarido si wax soo saarka gudaha sida birtu ay uga jabnaadaan kuwa dalalka kale laga soo waarido. qiimaha birta ee jaban ayaa dhiirigelisay horumarinta kaabayaasha sida jidadka, tareenada iyo buundooyinka xilligii kacaankii warshadaha Mareykanka. faa'iidooyinkii haddaba laga dhaxlay warshadeynta ayaa waxaa ka mid ahaa kacaankii warshaduhu waxa uu abuuray kororka fursadaha shaqo. mushaharka warshaduhu waa uu ka badnaa waxa ay shakhsiyaadka beeralaydu sameeyaan. markii warshaduhu si weyn u ballaadheen ee bateen, waxaa loo baahday maamulayaal iyo shaqaale dheeraad ah si ay dardar gelin u sameeyaan, taasoo kor u qaaday heerka shaqada iyo mushaharku inay kordhaan. maadaama inta badan warshadihii iyo shirkadihii waaweynaa ay ku yaaleen meel u dhow magaalooyinka, dadku waxay u haajireen magaalooyinka iyaga oo shaqa raadis ah. waxaa taas garab socotay magaalayn iyo in loo sameeyo qorshayn magaalooyinka ama city plan waxa loo yaqaan. hal abuurnimada korodhay ayaa sidoo kale horseeday in ay dadku waxbarashada u soo jeestaan, waxaana taas ka dhashay hal abuuro badan oo ay ka mid yihiin mishiinka tolmada, raajada ama egesrayga, guluubka laydhka, qalabka wax lagu xisaabiyo ama calculatorska iyo suuxinta. horumarkii laga sameeyey kacaankii warshadaha markii ugu horreysay waxa ay bulshooyinku arkeen mishiinkii ugu horreeyey ee guuxa isaga oo shidaal cabaya, nalka iftiimaya iyo khadka casriga ah ee loo isticmaalo wax soo saarka. kacaankii warshaduhu waxa uu bedelay sida dadku u shaqaynayeen, tiknoolajiyadda ay heli karaan iyo inta badan halka ay ku noolaayeen. waxay nolosha ka dhigtay mid raaxa leh, inkasta oo xaaladaha nololeed ee shaqaaluhu ay ahaayeen kuwa laga naxo, taasoo aakhirkii abuurtay kicitaanka ururada shaqaalaha. waxaana ay taasi qasabtay in la hagaajiyo xaaladaha shaqo iyo mushaharka. waxaa geesta kala jirtay khasaare ka dhashay warshadeynta. inkastoo ay jireen horumaro badan intii lagu jiray kacaankii warshadaha, horumarka degdeg ah ayaa sababay arrimo badan. markii shaqaaluhu ka tageen beerahooda si ay uga shaqeeyaan warshadaha si ay u helaan mushahar sare, waxay keentay cunto yari ama in wax soo saarkii cuntadu uu yaraado. sidoo kale kororka badan ee warshaduhu waxay abuureen wasakhowga magaalooyinka. wasakhowga keliya kuma koobnayn warshadaha oo bata, ee waxa iyana qayb ka ahaa kororka dadka magaalooyinka soo gelayay. bulaacadaha iyo biyaha uska
uskaga ah ayaa wadooyinka qulqulayay halka warshaduhu ay qashinkooda ku qubayeen webiyada. biyuhu ma ahayn sida maanta loo ilaaliyay, laakiin taas waxay keentay in la abuuro xeerar iyo nidaamyo lagu ilaaliyo dadweynaha. waxa la sheegaa in saddex waxay ka qaateen door weyn kacaankii warshadaha, kuwaasoo ahaa isbedelada tiknoolajiyadeed, ilaha tamarta ee cusub sida dhuxusha iyo uumiga, iyo midka saddexaad oo ah kala qaybinta iyo nidaaminta shaqada, taasoo kor u qaaday dardargelinta. maxay tahay daawade waxaynu ka baran karno isbedelkii iyo abuuritaankii kacaankii warshaduhu?